duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dawladda hoose xamar ku qaabilay safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Barlanka Martinez. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa ugu horreyn ku wareejiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta aqalka dawladda hoose xamar safiirka, iyagoo u sharaxay wax walba shaqada ay qabato, waxaana ka mid ahaa qaybaha lasoo tusay howlkii uu ka dhacay qaraxii uu ku geeriyooday Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow. Safiirka ayaa codsaday in lagu martigeliyo dib u howlgelinta howlkan oo ay hadda ka socoto hoola dayactir ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay hannaanka shacabka degmooyinka ay u soo dooran lahaayeen hoggaanka maamulkooda, shaqo abuur loo sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, sida uu sharaxayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahadcelinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahadcelinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay oo ku qancay gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay, ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xilsaarayeen. Taas ayaa si gaar soo jeedatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gabagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daahfurayo hoolka in lagu martiqaadayo, ayuu codsaday. Waa booqashadii ugu horreysay oo ku yimaado xarunta aqalka dawladda hoose xamar, tan iyo markii xilkan uu qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Barlanka Martinez. Mahadmo Tawakkil, Shabeelle TV, Muqdisho.